haddii dad badan oo Soomaaliyeed fikirkoodu ahaa doorashadu waxay u xayiran tahay reer Soomaaliland ayaan heshiis ahayn, waxaan markhaati ka nahay in iyagoo xor ah midaysan keligooda ay gacmaha isqabsadeen cid danba yaanay oran doorashadii Soomaaliya markaa maanay bilaabo. Waxaad soo marteen dhib iyo culays badan, maalmo badan oo mugdi ah oo mararka qaarkood idinkoo walaalo ah ay wax idinkala gaareen. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale. Waa tusisaan in laysmurmi karo, laysqabsan karo, laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in laysu yimaado, la wada hadlo, waxa laysla leeyahay lagu heshiiyo. Sidii dadka halkan soo istaagoo kale ayaan guddoomiyaha aqalka sare, wasaaradda ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan ragga iyo dumarka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo halkan isugu yimid iyagoo go'aansaday in xalka iyagu uu gacantooda ku jiro, waxaan idin leeyahay Soomaalina waad u hiiliseen, idinkuna waad isu hiiliseen. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha oo halkan isna xoog ku bixiyey, uu awooday maalmo badan inuu go'aan gaaro oo gar aan qaar goobjoog ka ahayn uu dhinac u rido, laakiin dulqaadkiisu iyadana waxa ay dhashay in maanta halkan la isugu yimaado. Waxaa idiin haray keliya si tusaalaha maanta aad muujiseen aan kulligeen qayb uga noqonno wixii aad ku heshiiseen, sidii aad ugu heshiiseen inaad uga mara dhalisaan. Ugu dambeyntii, waxaan u fahmay in la igugu yeeray inaan ka duceeyo meeshan maadaama aan anigu xoradka ahay. Duco iyo karaamo ayaan idinkugu daray aniguna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.